أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. إخوتي في الله، وحان ربا مانتا إن أنكهد له برنامج آد يآد مهم أؤه برنامج كاستغي آد يآد مهم كإنه هو وحولي هاي وبرنامج دل كينا يدد كينا إن تبا أؤه وحاويا قول أؤه برنامج كايسقى وحوى يطلق يفرين كل ساعته مدحوينها هذول دا فدرال كه سوماليا مدنى محمد عبد الله فرماجو إيو رئيس الوزراء هذلك مدنى حسن علي خير. حقيقة واحد أكتهين مدة هذا فربنا أصدم سنة ذلك إن يدد كه وحقوق عيد دباتوين آد يأذ علوس دباتوين كو ذلك إن يدد كه نقول عيد وحكب بحين كرو قف صابر وآد وسمر بدن كلمة استو شعب كيسة جوان كيسة خاص لا aan ku mashquulin arrimahiisa gudaha ah laakiin ku mashquulo arrimahiisa gudaha siyaasadda fudud lagu xallin kara aan aad ugu mashquulin laakiin qofka inuu ku mashquulo ayaa waxa muhiim ah cadawga dibadda la inooga soo waariday ee dalkeena iyo dadkeena dhibaato ku haya waxaan rabaa ikhwati fillah cadawga isaga ah ee dalkeena iyo dadkeena dhibaato ku hayo in aan idin ka sheekeyo islana fahamno sidii aan cadawga isaga ah santi cadawga isaga sidii aan dalkeena iyo dadkeena oga dulqaadi lahayn walaalayaal waxaan ognahay ikhwati fillah cadawga isaga ee dalkeena iyo dadkeena intaba ku soo duulay ee loo yaqaano shabab loo yaqaano ama khawarij loo yaqaano in maanta dawladda Soomaaliya madaxdeedii ay ka dhigatay la taliyaal nimankii ugu darnaa ee nimankan aasaasay hadii aan sidiisaba geed gunta laga jarin on seef weyn loo qaadanin oo aan gunta laga jarinna waxba ma hagaago waxaan ognahay cadawga Soomaaliya maanta ugu daran ee haysto in ay yihiin Nuur Baaruud Wajiz Bashiir Salaad iyo abkay waxa weeyaan qaaimiinta ku duldhuumanaya dalka Soomaaliya ee khawaarijta inoo aasaastay inay yihiin baan ognahay laakiin dawladdeena Soomaaliya arrinka iyada kuma baraarugsano madaxdeena kuma baraarugsano ee askarteena kuma baraarugsano taliyayaasha dalka kuma baraarugsano farinta iyada waxaan rabaa inuu madaxweynuhu ay gaadho oo arinta iyada madaxweynuhu uu go'aan cad ka qaato nimanka iyaga ee meesha u jeejiifo ee hoteelada uu dajiyay ee ruasaa ul khawarija khawarijta odayaashoodii madaxdoodii ee meesha u jeefo dalkan hadaan geed gunta laga jarin sidiisaba gadaal buu soo fafaa ikhwati fillah hadaan gunta intiin laga jarin aan la gubin war cali dheeri iyo maanta iyo waxa weeyaan abuu cubayda iyo nimankan aad baacsanaysaan ee duurka ku jiro ee aad leedihiin waan la dagaalamaynaa xaqiiqatan magarta uu maanta dhagarta iyo magriga uu maanta Nuur Baaruud iyo Bashiir Salaad ay idiin hayaan ayaa boqolkiiba boqol wariya ka daran inaad ku baraarugtaan ayaa waajib ah waxaan rabaa madaxweynaha dalka in uu maqlo codka shacabiga Soomaaliyeed dalkeenna iyo dadkeennana uu u istaago maqalkooda oo dhagaha ugu rido nimanka iyaga haddaan laga qabanin dalka iyo dadka iyo diinta haddii aan laga qabanin waxba ma reebahayaan waa abris aad xambaarsan tahay ood hoosta ku wadato ood hoteelada dejisatay ood moodayso in ay talo wanaagsan ay ku siin hayaan mudane madaxweyne waxa iyada waxba kama jiro waxa weeyo dalka tallaabada ugu horeyso ee laga qaadahaya ha noqdo Nuur Baaruud iyo Bashiir Salaad iyo waxa weeyaan Wajiz iyo nimanka iyaga ha noqdo haddii nimanka iyaga laga qabto dalka iyo dadkuba waxaan ii muuqdo in la xifdinayo midda kale mudane madaxweyne waa in la sameeyo ciidan loo yaqaano ciidanka lugta oo ka howlgala dalka Soomaaliya gebi ahaanba min awdal ilaa dhoobli ciidan ka howlgala waa in la helo arrinta iyada ah haddii la helo dhammaan wuxuu ku soo noqonhayaa dalka Soomaaliya gacanta dowladda Soomaaliya ayuu ku soo noqonhayaa amni aan caadi ahayn waa la helayaa waayo waxaa ila quman ciidanka ugu horeysa ama aragtida aan bixinayo ciidanka lugta ah ciidanka lugta ah waa ciidan habeen walba meesha ay iyagu u arkaan inay ku hoyan karaan ku hoydo shabaabna daqiiqad walba la dagaalamo saacad walbana la dagaalamo ciidamaduna marka u horeysa waa in ay ka bilowdaan 7 gobol oo dalka Soomaaliya ka mid ah Bakool Bay iyo gobolka loo yaqaano Shabeellada Dhexe Shabeellada Hoose iyo waxa weeye Gedo iyo Jubada Dhexe iyo Jubada Hoose haddii ciidamada lugta oo cadadkooda ugu yaraan uu gaarayo 7,000 ilaa 8,000 la howlgeliyo mushaarkoodana si fiican loo siiyo gabi ahaanba waxay ku soo celin karaan gacanta dawladda waxay ku soo celin karaan dalka ka maqan muddo yar oo 2 bilood gudahood ilaa 3 bilood gudahood ah cadawgana way ciddiyaha ayay ku cuni lahaayeen si dhab ana way ula dagaalami lahaayeen way u qaban lahaayeen arrinta iyada ah fariintu waxay ku socotaa madaxweynaha dalka Soomaaliya madaxweynaheena
مدن محمد عبد الله فرماجو يا رئيس الوزراء هذلك حسن علي خيره يوتا ليها عيد ماذا ودواء أرنتي أوه هي أرنت في عم بيها أنا جو حانو أركا ما دام وهذا اللقط اللي تليها جود عيد ماذا ودواء إن ودواء اللقط فريسين هيو تقال كي وكل جري خوارجته اللقطها إن لقط فريج إن لقط فريسين هي أي أي موقت arintaa iyada waxaan leeyahay madaxdu gadaalka uga fiirsato ee taliyaha ciidamada dalkana waxaan leeyahay arintaa iyada inuu ka qaato go'aamo cad cad oo gees u ah isagu ayaan kula talin lahaa ee dalkeena iyo dadkeenana aynu ka saarna cadawga mar waliba anagu ka zuulimayno inaan idan farayno fariin waxna aan idin sheegayno tusaalana aan idin bixinayno marnaba ka zuulimayno maadaama aan anagu si toosa u aqaano arrimaha askariga iyo dagaalka iyo taqdiidkiisa aan u aqaano si toosa waxaan idan leeyahay arinka isaga ah in uu noqdo go'aan aad qaadataan oo aad isku daynaan go'aanka isaga inaad fulisaan qotifillah wa sallallahu ala sayidina muhammadin taahir al-amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin